xildhibaanka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo hoggaaminaya gudoomiye ku xigeenka baarlamaankaasi oo kasoo duulay magaalada Muqdisho ayaa laga diiday inay ka degaan magaalada Cadaado iyaguna dib loogu celiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyaha Xasan Cabdi ayaa warbixinta Muqdisho ka soo diray. Xildhibaanada ayaa waxay gaarayeen 14 xildhibaan waxaana diyaaradii siday ay ka caga qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. markii ay socdeen qadar dhan 1 saac iyo 20 daqiiqo ayaa duuliyuhu ku wargeliyey in amar lagu siiyey in dib loogu celiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. waxaa la arkayayaa diyaaradda oo ka soo leexanaysa waddadeedii ahayd inay Cadaado ka degto, waxaana duuliyuhu iyo xildhibaanada dhex maray muran ku saabsan sababta keentay inuu dib ugu celiyo. waxaana duuliyuhu uu sheegay in amar lagu siiyey in markaasi ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay weydiiyeen dhowr su'aalooda duuliyaha diyaaraddaas, hase ahaatee su'aalahaasi jawaabo qanciya kama aanay arkin maadaama duuliyuhu aanu awood u lahayn in uu ka dejiyo magaalada Cadaado. markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaanu kula kulannay garoonka Aadan Cadde, isla markaana waxaanu ku weydiinay dhowr su'aalood oo aanu ka ogaanayno bal sababta ka dambeysay inay dib ugu soo laabtaan iyo cidda amarkaasi bixisay. Faisal ayaa waxa uu ka warbixinayaa sababta keentay arintaasi. waxaan ku soo laabanay 1 saac iyo 10 daqiiqo airportka aan ka dhoofnay iyadoo laga celiyay diyaaraddii aan saarnayn oo u socotay Cadaado. markii adiga magaalada Cadaado ay nooga dhiman tahay 20 daqiiqo sida bailotku noo sheegay, waxaa ila soo hadlay aviationka Muqdisho, waxaana lagu yiri diyaaraddu kama degi karto Cadaado, waa inaad ku soo laabataa Xamar. kolley waxaan ogahay koox iska maaragtay sida gangisterada u dhaqanta oo isku xireen oo ka haray nidaamkii meeshaan ka dhammaaday Cabdikariin inay weli rafanayaan. insha allahu tacaala wayna dhammaan doontaa hawshaas. waxaa la diidayaa in laga gaaro waqtigii doorashada oo dhow Galmudug, oo 8-da bisha xilliga dowladdu federaalka u dhacayo kaleeto inaan xoogaa wax kale bedelno. ayaan rabnay oo aan doorashada dib u dhigno. sidaasaa gudoomiye ku-xigeenkuna ku socday 14 xildhibaan ay la socotay. waxaa la hor dhacayo oo la hor istaagaya waxa waaye haddii mar madaxweynihii dhacay baarlamaan go-aanka uu gaaray yuusan dib u dhigi samaynin, oo go-aankaasina meesha inta ka baxo meesha ha ka soo baxay waxa la yidhaahdo vacuum oo baarlamaan la-aan iyo inay dhacdo madaxweyne la-aan labaduba. xildhibaanada oo aada u caraysnaa ayaa sidoo kale xildhibaan Xirsi waxa uu isaguna sharaxayaa sababta ka dambeysay iyo weliba go-aankaasi beddelkiisa waxa ay qaadanayaan. qorsheheennu wax kale maaha shaqadii aan haysanay oo aanu xaqa u lahayn oo shacabka aan u hayna iyada unbaan u soconnay inaan dhammaystirno oon qabyo tirno insha allahu tacaala. idma haddana halkii unbay kasii soconaysaa. waxaan kale u mahad celinayaa xildhibaanada qoraxda noo taagnaa sida gaarka aada u mahadsantihiin. niyad jabi mayno, waa qaban doonaa shaqadii nala ku talagalay oo shaqadeennu ahayd oo aan u dhaarannay shacabka. haddii alla idma waa u adeegi doonaa magaalada Muqdisho. shaqadaan u joognay waxay ahayd meesha caalamka iyo waxaas oo dhan baa noo yeeray, iyagaa shirar gaargaara nala lahaa insha allah. iyagana waxa weeyaan waa dhammaysanay waqti. gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug oo anasna kula kulmay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa uu ii sheegay in uu aada uga xun yahay in tallaabadaasi ay dhacdo. gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa magaalada Muqdisho waxa ay u joogeen wadahadal ay la qaadanayeen beesha caalamka oo su'aalo ka weydiinaysay sababta keentay in ay xilka ka qaadaan madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo sababta keentay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku qanci waayo xilka qaadista ay baarlamaanku ku sameeyeen. xildhibaan daahir oo ka mid ah 14 xildhibaan ee dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ayaa isagu waxa uu sharaxayaa muhiimadda gaarka ay u lahayd iyo sababtii ay Muqdisho u yimaadeen iyo waxyaabihii ay kala kulmeen xubnihii beesha caalamka. kulley barnaamijyo siyaasadeed waaye. anagu waxaan ka shaqeynayna waa wax siyaasadeed. xog rasmiya oo aan cadda aan oran karno waa saas iyo waa saas oo aan sheegi karnaa haba yaraatay ma jirto. laakiin insha allah saacadaha nagu soo foolleh xog rasmi waa ka heli doonaa haddii aan laydin. weli kama uusan hadlin kulley hadda laakiinse waa xog buu ku jiraa. waa gudoon. gudoonkuna wuxuu u baahan yahay wax xaqiiqa inuu ka hadlo. xogtaasna saacadaha nagu soo foolay insha allah waan heli doonaa. markaanu helno haddii alla idmana warbaahinta iyo dadka reerad Galmudugna waan u shaacin doonaa haddii alla idmana.
سيكاس تبارنتو آتي خلافك ودحا يا بارمانكا قلمدوك او كنتوني افر كم دا اي شاقين اني حلقة قادين عبد الكريم الا هدنا مجرتو عيد ان ارنتا سيوحكا قبطي يدو اي جران مشرحين كتر سنة قلمدوك او ايقو اسسو شرحي اونا تاقن حلقة مدحتين مدى قلمدوك حسن عده سومالي كيبل مقالة مقدشو.